ใหญ่ชูมันแดงไอ้ไม่ว่าทะเลโน่ว่าอย่าบ้าดิตัวเลยใหญ่ชูมันแดงไอ้ไม่ว่าทะเลโน่ว่าอย่าบ้าดิตัวเลยI'm not afraid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تكسوغان قولها أهد باندي السلام يا إنت هاد تكسوغان إنت هادوي داون دونتا إنتي نبا سلام تا إسلام كا إني دي سو قدمي باندي كسلام يا دمانتين إن واحد لسعطان إنا وقتي يا سوغلي تري أها سغالكا سعد النور يدبو قد عاي تاس أو حق إنترنت كدباتي قبستي ورنتي سورتقل ويدين عن انترنت كا أبسلوت الاستعماله لكن الحمد لله هده هو ذا نكو شرنا وحي هيدنا نصوغلو وقت كهو الرياح اللي قلو قطلق لي تاسو الربينا استعماله اما كهالو قيبتا بوي راديو سان مالنتي هوريبا عن واربحين تايد كسيي بوي راديو مركا الربي إساقو انا مركا لغا هالو عرين عرنتي هدان هيدات كنور ويكونول أنغا متقا ناد مودينو غار نوية هاي كاسو in laga hadlo hay'adda caruurta ee runtii qaabilsan ee Norway ee runtii marka waxay ahayd marka inaan insha Allah martiiba runtii ahayd inay ka soo qayb gasho hadda dib u dhac dhacay awgii waxa laga yaabay in martiidu suurta gali weydo hase yeeshee wali adigu go'aanka kama hayno laakiin dib u dhac badan baa dhacay sida awgeed marka runtii su'aashuna sida aan soo qoray waxay ahayd haddaynu nahay Soomaalida ku nool waddanka Norway hadii se loo arkay amada ay tahay baa ina dhibaato weyn inaga haysto hay'ada iyada ah maxaa xala maxaanu yeelna miyana ahayn qofku markay masiibo ku habsato noocii dantaha noqotay inuu deemataqaana ka fikiro oo isiraahdo talo maxaanu yeelna halkee wax laga doonayo waddankii weynu ku nool nahay oo de qaximayno oo ma oran maanta waddanka kulli aan uga tagno ubadkeena waa kuna maalin kasta reerbay mataqaana arintu taagan tahay haddii aad caawa barido bari waxaas leedahay talo maad gaari marka su'aashu runtii su'aashaas ay ahayd war maxay u yeelna war xaggee maxay mayagaanu mataqaana la jaan qaadnaayo intaan soo horfanaysan rahna bal halkan ciladeedu jirto noo sheega ma waxa weeyaan inaga isku daynaynu kaliyeen sunnimaadnadan Soomaalinahay oo aanu niraahna halkeena laga haystaayo ma aragtay aynu nagu laftarkeenu isku daynaa inaanu raadino khaladka hadii uu khalad jiro weeyaan hadii aanu jirina de weerar cadaana u yahayna aynu isku dayno bal sidii kale ma garanaysa marka hadii ay jirto dad raba inay wax ka yiraahdaan ama khibrad u leh ama ma garanaysa raba una rayiga soo jeediyaan arrinka ku saabsan hay'adda caruurta qaabilsan ee waddanka Norway halka runtii hay'adda soo ma farta taaga dad ku oran jireen bisse seenyaaleen ma garanayo adigu sidii whatever aad ima taqaanaygu sheegi lahayd inaan ma taqaana kamarada kugu soo casuumo ma aha qasab inaad kamarada wajigaaga saarto hadii aad rabin laakiin kolay codkaaga si loo maqlo marka aan ma taqaana aad ka dhibato rayiga waayo waxa weeyaan waa qiyaasi kartaan hooyada guriga madow fadhida ama muddo fadhiday ama si kastaba ha noqoto iyo aabaha xanuunka uu leeyahay marka waxaad moodaa yacni qofka dhimashadu waa xaq hees baa oran jirtay qof dhintaad ka samirta rajo waa la dhowraa miyahay marka waxaan filayaa runtii qof kasta oo waalid ah maanta ama aan waalid ahayn qof kasta damiirkiisu nool yahay oo og yahay xanuunka ay leedahay waxaan u malaynayaa ninka magaciisu yahay Muxyiddiin miyuu noqonayaa talo Maxamed Shirwa inuu diyaar u yahay in aan soo geliyo kamaradda haddii ay tahay waxaan ka codsanayaa Shirwa inaad haatiraado haddii aan kugu soo khaldameyna waad iska raali baad noqon doontaa
runtii arrinkaas aad iyo aad buu muhiim u yahay inaynu caawa xoogay naafadii cashaq anigoo soo socda iyo dadkii aan ku guuleysanin inay helaan qofka ay jeclaayeen. Haddana arrinkaas oo runtii arrin inaga aad inoo haysata ah ayaan rabna inaan ka hadalno. Shiruuc, aad uad mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaya. Shiruuc baa insha allah hawada kusoo jira si uu nagala qayb qaato rayigiisa iyo sida uu isleeyahay iyo wixii khibrada uu mataqaana leeyahay. Marka Shiruuc baynu soo dhaweynaynaa, bal inuu isdul taago arrinkaas waxna ka yidhaahdo haddii ilaahay idhaahdo. Shiruuc baa insha allah aynuu imika sugaynaa inuu mataqaana qayb ka soo qaato insha allah. Runtii sidaan hore usoo sheegay, masiibadaasi waa masiibo runtii aan cidi ka hadli karin oo si wax looga sheega xataa aan la garanahayn. Waayo qofka geeridu inago dan dad muslimiina nahay oon ilaahay aaminsan nahay oo qadartiisa aaminsan nahay, ilmahaaga hadday toban yihiin iyo haduu mid yahay, dhimashada waynu ogolnahay alxamdulillah rabbil caalamiin. Dacalashan maxay caruurtaydii u dhimatay ama caruurtaydii aan u waayay ama goblaan aan u noqday ama halkan keligii aan u fadhiya, waxaan filayna qofka muslimkii oranin wuxuu yidhaahdaa alxamdulillaahi calaa kulli xaal. Laakiin qof geeri iyo nolol midna aanad runtii ku ogeyn ayaa runtii arrin aad iyo aad u cajiiba. Sida anigu runtii aan ogeeyay dad kaloo badaniba hooyooyin iyo aabooyinba maanta jooga guryahooda oon ubadkoodii waruhaynin, awood u lahayn in ay mataqaanaa la kulmaan qaarkood, qaar mataqaanaa saacado loo qabanayo, qaar si aanay ugu jeclay ilmahoodii loola nool yahay. Waxaynu ogeyn waxay jireen qaar xitaa laysku dayay caruurtiina diintii laga bedelo. Yani mucjisooyinka iyo dhibaatooyinku inkastay kala duwayn, haddana mid kasta xanuunkeeda leedahay. Qaar baa jiray ilaahay uu ku guuleeyay oo markaa ku guuleystay oo helay ubadkoodii dib u soo helay, inkastoo dhaawaca waalidkaa gaadha aanu runtii la qiyaasi karin oo runtii uu yahay dhaawac halisa. Waxaan ka xumahay Shiruuc inuu ay suurto geli weyday in aan mataqaana kamarada soo gasho. Ma garanayo ciladu dhinacay tahay. Laba jeer baan kugu dayay inaan kugu soo dhaweeyo kamarada, way suurtagali weyday, bal haddii ciladu xagaaga tahay waad noo soo sheegi, haddii xagaaga tahayna sidoo kale. Marka haddii aanay imika wixii ka dambeeya cid ka hadlaysa arrinkaas murugada badan leh oo mataqaana waxay nagala qaybsanaysaa runtii horeynu socon, anigu raxma ahaan wuxuunan oran doonaa in aynu isaga nimaadno ama laga hadlo ama arrinkan aynu isku dayno inaa xal loo raadiyo ayaa runtii qurux badan. Waxaa kaloo iyaduna aada iyo aada guubaabo runtii aan u arkay inay tahay inay isku dayaan dadka awooda inay caruurta Soomaaliyeed mas-uul ka noqdaan ee la qaadanayo, iyagu laftarkooda inay soo bataan. Waayo ubadkeenu haddiiba laga qaato waalidkii, dee haddana bal waxa dhaam waxasiba sibay dhaan tahay, bal qof Soomaali gacanta ha ku qabto. Markaa taa laftarkeedu Shiruuc waan arkaa inuu isku dayno dib u soo galo, laakiin waa ka xumahay. Waxaan umaynaa cilad baa jirta. San sheegay ba halkaas igu soo qoreysaa. Runtii markaa taasaan ku talinaya anigu aynu yani arrinka isaga ah fadhiino ma yeelo, hadday hadal tahay iyo hadday xoog tahay ba arrinka in loo dhaqaaqo oo wax laga yeelo weeye. Waayo waa arrin runtii aad iyo aad u culus. Waxaan dib ugu noqonnaa oo ama insha allah jaleecaynaa bacdamaynu ku jirno barnaamijkii naafada caashaq ee adduunka ma tahay mid ka mid a naftaadu xagga iyo jacaylkii. Maanta waxaan soo qoray oon bejka soo dhigay in aan ka hadli doono dadka jacaylka ku guuldaraysta, dadku xidhaan guushu inuu qofku wax helo oo ku guuleysta iyo inuu guuldaraysto labadooda guul, waayo qof dee wax isku dayay. Markaa arrinkaas ku saabsan inuu qofku waayo qofkii uu rabay, si kastaba ha noqoto, kolay dadku xidhaa calafka iyo jacaylku saaxiib maaha. Markaa badanka waxaa dadka isjecel inaanay isba helin,
marka runtii haddii aan khibrad ahaan intii aan anigu ka ogahay aan isdultaago, waxaa jirtaa dadku markuu jacaylku ku dhaco laba nooc bay u kala baxaan. Qof aad sooranayso chronic buu ku noqdayo, noloshiisu ku dhex noolaanaya oo weligiiba hadda ka baxayn, waan arkay oo way jiraa. Kole weligii dama oran karo qof intuu sidiisa wuxuu jeclaa dhintay anigu maan arag, laakiin dee sanado badan iyo waqti aad u fara badan, 20 sano 30 sano, runtii waqti aad u badan waa cimri qof, waan arkay. Waxaa iyaduna jirta qof maaragtay muddo kadib inuu qofkaasi uu wixii khafiifo. Marka labadaa qof waxay ku kala duwan yihiin. Midi waa kano wixii maalinba maalinta xituu khafiifayaa. Waxaa laga yaabaa inaanu ninkii ama gabadhii uu jeclaa la kulmin muddo fara badan, taasi caawisa inaanu qofkii de sidii uu jeclaa usii jeclaanin, maalinba maalinta xigta isbedel ku yimaado. Akhiratanka aada moodaysoba inuu mataqaana meeshii qeybtii banaanaydee qalbiga ku taale ee awdantayba uu qofkii hadhowto xitaa waxa imanaysa su-aala isweydiiyo oo war berigii maxaa kaa khaldanaa, war berigii wixii aad samayn jirtay maxay ahaayeen, oo taloo maaha, ma garanaysa su-aalo noocaasa. Qofkaasi marka waa qofka runtii nasiibka u leh inuu hore u socdo. Waxa dhacda markaa qofkaa isaga ah haddii ay dhacdo muddo kadib inuu la kulmo qofkii uu jeclaa, waxaa laga yaabaa xasuus iyo caadi mooyaane in aanay qunbacasho ama damqasho weyn aanu dareemin. Waxaa marka qaar isu yidhaahdo qofku seed moodaysa xataa uma eka. Waxaa jiray nin ii sheegay isagoo igu yidhi gabadhii aan muddo fara badan jeclaayo, heese iyo gabayo badan u sameeyeyo, aan si kasta u noqday ayaan waqti aan bogsaday oo aan wixii ilaaway ayaa si kadisa ugula kulmay buu igu yidhi, meel yurubta kamida u joogo, ayuu gabadhii isagoo kadis iyadio. Markaa dee qof de waqtigiis isbedelay oo ma garanaysa. Markaa ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu isku dayay xitaa inuu isqariyo, taasoo uu leeyahay quruxdii markii qofka jeclaa uga muuqatay iska daa quruxa xitaa wuxuu suuriyan lagu aga arkin calashaan siduu qofkaasi u egi yahay. Markaa waxaynu oran karnaa dee jacayl ku indhalayo malaha, de markii hore wakayaalo kala u saarnaa, inkastoo quruxda bilowaadnigu ay tahay shaqsiyadda, haddana kole inaguna indhaha waxbaynu mataqaanaa ka eegnaayo qofka lagu qadariya. Marka qof waakaas waa qofkaas hadda heer gaar inuu yidhaahdo qofku mabuu qurux badnaynba oo calashaan xitaa qofkii sidii halkii ula taagnaa xataa uga duwanaanayo. Kan kale ee markaa jacaylku aad mooday inuu kaba bixin jirkiisa uu ku dhex nool yahay, dhibka isaga markaa u gaarka waxa weeye marka uu qofka la kulmo ama wuxu dhowow agagaarkiisa ku saabsan ay soo maraan, ama xitaa meelo ay beri isu raaceen ay maraan, ama dad siday u dhaqmi jireen la mida uu la kulmo, ama xitaa qof la ku guuleystay jacaylkii qofkiisii hayso oo ku faraxsan u arko, waxaa ku dhacda qunbacasho, waxaa ku dhacda damqasho, wuxuu dib yani dib wadada u qaadaa, markaasuu maalmo si noqdaa, markaasuu ma garanaysaa. Marka qofkaasi waa qofka runtii aan oran karo waa qofku jacaylku runtii meel dhigtay oo ma garanaysaa runtii aad iyo aad uu dareemay. Marka horta labadaa meelood weyn, laakiin muhiimadu waxa weeye qofka bilow aadmiga ah, qofka uu doonayo ama uu jecel yahay, wuxuu ku helaa waa calaf, wuxuu ku waayana waa calaf. Marka hadduu nasiibkii ama calafkii ilaahay dee ilaahay wixii uu qoray iyo qofkii uu kuu qoray aanu ahayn, ood nasiib ku weyday, qofku inuu qanco ma garanaysaa hore u socdo ayaa runtii qurux badan. Inkastoo dee sida aan sheegay dadka qaarkood runtii ay ku adag tahayo, waxaad arkaysaa qof 10 sanadood kasoo gudbay oo qofkii iloobayba oo haddana marka uu la kulmo kow bilaabaya. Marka iyada laftarkeedu markaa xanuunkeeda leedahay, laakiin dee waa waxa weeyaan waa inaan xasuusnaada dee ilaahay amarkiisa la dhaafeyn oo haddaan qofka lagu qorin laguma qorin. Waxaan isku dayayaa inta aadan inaan bal hees iyada rusta aad moodiinay ka jawaabayso. شبوك كان كذا يكون خلي عقلي جيه
awaninka inoogu deeqay si kastaba. Aad ugu salaam axmed. Kayaka,
wuxuuna yidhi marka abwaankaasi waa jeelaanay iyo fanaankii weynaaye b k inuu qofku hore uga socdo halkii uu hore u joogay. inaad su-aashaada caruurtii laga qaatay ama soo qabtay, inaabti waa kolay caruur soomaaliyeedoo la qaatay, inaabti way ku badan yihiin, qaar cusub iyo qaar horeba. Marka waxaad moodaa inaynu u baahannahay inaynu cilada raadino danahay reer Norway, khaasatan Soomaalida, waayo arrinkan uu soo noqnoqday. Dadka inta laga qaatay, inta aan laga qaadan ee warwar ku dilay ayaa ka badan. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka barnaamijkayga xiisaha badan ee naafada caashaqa la socda inaan maanta dhextaal barnaamijkii ka dhigayo, aan marna jacaylkii ka hadlayo, marna arrinkaa kale ka hadlayo. Runtii waa arrin aada muhiima, waa arrin runtii nagu soo noqnoqonaya, waa arrin aad moodi inay kaga duwannahay dadka kale. Sidaa awgeed, marka anugu waxaan jeclaysanay haddaan mataqaananahay naafadii caashaqa iyo boy radioba in arrinkaa runtii isaga laftarkiisa maanta la istultaago. Sidaan hore usoo sheegana, ciddii mataqaanaa khibrad ama tacliin ama si kastaba noqotee inay wax ka tiraahdo halkay ahay, muxuu yihi walaaltaas umalayn maayo dhulkii hooyo joogta. Aad baan ku salaamayahay. Marka waxa weeye nolosha cusub soo dhaweyn, waxa weeyaan haddii qadarta aynu aaminsannahay waynu ognahay ilaahay wuxuu qadarooyna soconaya kulli shay min qadar allah ay tahay, waa inaan qadarta markaa ku soconaa. Marka jacaylka iyo qadarta labadaa mataqaana, waxaweye qadarta ayaa weyn. Waxaweye qofkii waad jeceshahay oo waad rabtaa, laakiin tii allah ayaa meel taalay oo waxaa kaliftay markaa qofkii day suurtageli weydo isagu qofkii qof xun aad u aragto qofka adigu aad jeceshahay. Marka qaar markaad sida adigu aad rabto weydo, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo qofkani waa qof xun, laakiin ma aha, lagama yaabo inuu yacni xun yahay. Laakiin waxaa keenaya markaanay qadarta aanay jirin ayaa waxaa dhacda had iyo jeer inay wax kasta adkaadaan. Ilaahay waxa uu fududayaa fudud, wixii uu adkeeyana way adagyihin. Marka waxa weeyaan haddii aad aragto wixii ilaahay inuu adkeeyey, inagu dad muslima baynu nahay, kolle waad istikhaaraysanaysaa, ilaahay baad su-aalo weydiinaysaa allada rabbiyo meesha iyada ah, hadday khayr tahayna iyo mataqaana fududay haddii aanay ahayna, si nabadqab ah iga sabata saar. Marka laakiin wixii haddaad aragto inay suurtagal ahayn waa jacaylkii baan markaa kusoo noqday. Waanad yar qasay caawa, marna jacayl baan ugoodaya, marna arrinkii kale. Jacaylkii baan ka hadlay, marka waa qolyaha waxaan leeyahay san horeba usoo sheegay, dadka aan ku guuleysan ama ku guuldaraystay, dee qofka bilow aadmiga inuu bukaan jiif noqdo oo qumbacasho ku jiro oo maalin walba yidhaahdo hebel muxuu ila soo hadli waayo oo dhowr iyo labaatan sanadood, soddon sanadood iyo afartan sanadood lifekiisa ku qaato, waxa u dhaanta isagoo intuu caloosha adkaysto hore u socda oo go-aan intuu qaato hore u socda oo sida uu mataqaana abwaankuna leeyahay uu ka cugto qeyrkii oo gayaankiisa u calmado. Way adag tahay xitaa adigoo qofkii kugu dhex nooliyaadad jacaylkiisi qaba waad socon kartaa. waxa weeyaan tawakaltu cala allah wakafaa billahi wakiil. Waxaa dhici kartaa inaad qofkanaad jeceshayba aanu ahaynba qof adiga khayr kugu jiro, waxaa dhici kartaa inaanu ahaynkii mataqaana saxda ahaa. Marka horu socod
dadka bilowaadmiga waa farahaagaasoo kaloo in wanaagsan iyo in xunbe ku jirta adigu aad kamid tahay. Marka taas waxay tii ku saabsanay dadka jacaylka ku guuldareysta ee calaashana madda qofka inay helin. waxaan usoo noqonaya marka arrinka loo isaguna ah qofku marka uu nasiib u yeesho, inkastoo yari yihiin dadka caynkaasi, qofka ku guuleysta, qofka uu jeceliyay ay helaan kuwaasi marka maxay noqdaan. waxaa jirtay dadka ila soo xidha gabar kamida oo muddo aad marka intii aanan barnaamijka bilaabin bay runtii gabadhaasi lasoo xidhi jirtay arrimahaas oo de jacaylku aan oran karo 100 iyo 50 ayuu jacaylkeedu gabadhaasi gaaray. inta qof bilow aadna qof la jecel yahay waxaana juhdi iyo waqti gelisay ninka ay jeclayd muddo 5 sano 6 sano ah, markii ugu dambeysay heer waxay gaadhay inay tirahdo noloshu macno ma leh isaga la-aantii. gabadhii rafaadkii iyo orodkii iyo waxaan ku leeyahay awoodii faraha badnayd isugu geysay akhiritaankii ilaahay uu ku guuleeyey oo waxa ay soo wacday iyadoo ilaa xad faraxsan oo xitaa codkeedu isbedelay oo runtii aanan marin karin siday u faraxsan tahay. waxay markaa gabadhii igu tiri raxma walii guursaday. marka aniga markay ii sheegayso already waxaan moodayay inay arrinkii kale runtii u suurtageli waayo. markaasaan ku ihi yaa ku guursaday maya kumaan oran yaa ku guursaday baan ku ihi. markaasay igu tiri yaa kale gabadhi markaa gabar waxay noqotay runtii ilaahay ku guuleeyay qofkii jeclayd. markaa iyada ay guursatay iyo markaa iyada ay ma garanaysaa eeda waxay ahayd qof runtii dareensan inay de mataqaana wixii adduunka ugu muhiimsanaa ay badisay oo heshay muddo fara badan kadib. de marka qofka la helo wax kale lama sameeyay noqdad muslimiin baa mahaya way guursatay maasha allah. habi intuu qof bilow aadmi habi noqday even today way isqabaan alxamdulillah, nolol aada macano qurxba may ku nool yihiin. laakiin beri dambe ayaan ku yihi bal xanuunkii iyo xaaladii waxay igu tiri raxmay wuxuu xasaa weynba muwaayine mooji waxaa la karkareeyey halkaa. marka waxay inooga soo baxaysa waxa weyaan xumbadii markii ay diisay ee qofkii heshay ee gariirkii iyo walbahaarkii iyo waadwaayi iyo mee iyo muyla haldo markii dhibaatadii nooca ahayd ay ka baxday meesha ayaa waxay markaa noqotay bilow aadmi had iyo jeer waxau doondoonaya markuu helo wax weyn lama noqdaan moogta de wax normalaba iyadiibaa dib isu weydiisa horta berigii maxaa la gariireysa kaa maqla. marka taasina way jirtaa laakiin inkasta oo ay qof nasiib badani runtii uu helo marka taasina wa noocaasna uu jiraayo qofku hadhowta uxusaranaya wixii kaa ohinaya ee ku haya muxuu ahaa. marka taasina marka way jirtaayo waa haddii aad mataqaana aragto ama aad mataqaana dareento wax weyn maaha ee wuxuunaad isxasuusisaa wixii aad heshay wixii aad rabtay baad heshay sidii aad u barbaarin lahayd u korin lahayd waqtiga macaan ee fursada aad ula qaadan lahayd inaad yani inaad ku dadaasho ama ku dadaashaa waayo wajaanis qof u jeclaa intuu helayo ilaahay isu xalaalayo isu guursadeeno nolol guri ku wada qaateen runtii waxaad mudda qof kastoo jacayl soo maray ama hadda jacayl hayo inuu dreamkiisa yahay ama de waxa ugu muhiimsanay uu raadinayo inay taa tahay. marka qofka marxalada maanta ku sugan waxaan leeyahay ubaxu biyuu u baahan yahay biyaha ugu roono ama ugu roonaada waayo marka la kala maqnaa had iyo jeer wadnayaal baa laysu diraa hadal macaan baa lays idhaahdaa waxyaabaha badan ee qofka waxyeelayaa laga ilaaliya. hadhow marka laysgudagalana waxaa moodaa qofku inuu moodo inuu qofka yeeshay wiilan asxaabnahayba hadiya jeer wuxuu idhahdaa raxmay maxaad uga hadli weyday dadkan is yeelanaya ama raba inuu qofka yeeshaa runtii inuu qofku qofna qof ma yeelan karo xitaa ilmaha adigu aad dhashay ma yeelan karta waayo qof walba isaga oo mataqaanaa de amaad dhashay amaa dhalinla qof akhtiyaar buu ilaahay siiyo de waa qofka kuleega dhinacaaga taagan. marka dadka ku guuleystay baan leeyahay kuwii hore hadee aan tala siiyey oon idhi socda oo mataqaana diba u eegina kuwa ku guuleystay waxaan leeyahay geedka ubaxay haddii uu gurigaaga dhex yaallo si aanad biyo ku shubin hadda wuu qalalaya. ku darsoo qofka aad nolosha la qaybsatay si aad jeclayd ilaahayna kugu guuleeyay inaad hesho
wuxuu u baahan yahay sidaa geedku biyaha ugu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay awalba jacaylkiinu wuxuu kusoo hirgalay hadal wanaagsan, wadno jacayl, hees macaan, koolkoolin iyo ixtiraam iyo is-aaminid ama daacadnimo. Ogow markaa inaad u baahan tahay marka aad qofkii hantido, marka ay heshaan intiiyo inkastii badan inaad sii wado oo hays oranin dee waa wixii rabay waan helay maxaa ma garanaysaa. Qofka bilow aadmiga ah ina aad telefoonkiisa demiso ama sida imanka inagu cusub blog ka saarto, snapchat, twitter, instagram, facebook, whatever, waa wax aad u hawl yar, laakiin inaad qalbigaaga ka jarto waa arrinka ugu adag. Marka adigu adigoo jecel, haddii isagaad qalbigiisii ama iyada qalbigeedii dhaawac u geysato oo waxyaabihii aad u samayn jirtay iyo koolkoolintii iyo kalgacalkii uu baaba'o oo wixii ay noqdaan intii yarada xasuustii darigiiun qolba in yar laga rifo oo marka dambe intii la rifay xitaa dhammaato oo hadday doonto xitaa ay bedesho xumaan iyo canaan iyo xilli aan la wada hadal iyo xilli la wada hadlayo maxaad cuqdad iyo maxaad sidaa igu tiriyo beri baad sidaa tiriyo weliba dumarka waxaanu iska jecelnaa had iyo jeer inaynu hadal go-ano oo toddobaatan jeer waad ku oranaysaa berigii ma garan sidaad ugu tiri. Marka waxaad moodaa markaa qofka bilaadmiga hadhowto qofku wuxuu soo taagaa zero ama halkii macaanka iyo wanaaga iyo kalgacalka iyo wadnayaashii heesuu ku qorahayn ayaa waxaa isku soo qoraya canaantii iyo cuqdadiiaan dhammaanayna maalin kasta aad kusoo celinaysay ama nin ahow ama naag ahow kulba kii mataqaana arrinkaasi uu ku dhaco. Hadhowto markaa qofkii waxaaba dhacaysaa qalbigii halkii aad kaga qoreyd inay taxalaysato oo xumaani ka buuxsanto qofkii uu jeedsado, kadibna aad weydiiso maxaa ku dhacay hebel ama maxaa ku dhacay heblaayo, waa markaa waxa aad soo toosaysa waxaa laga yaabaa goor mataqaana xeedhiya fadhaal kala dhaceen oonad waxba ka qaban karin. Hadhowba markaa isku dayaysaa nabarkii adigu aad geysatay inaad daydo, mana ogid sida wax u dhaceen. Dadkeenu had iyo jeer waxaad mooda xagga communicationka ama wada hadalka inaynu ku liidano oo waxa laga yaaba qofku inuu iska liqo marka dambena dee uu buuxsano sidii weelkii kadibna ay mataqaano qofkii dib u koodo. Marka waxaan oranayaa dadka nasiibka u yeeshay jacaylka ha beeraan, jacaylka ha biyo ha waraabiyaan, jacaylka ha koolkooliyaan sida ay cuntadu xawaaska ugu baahan tahay, shaahu sonkorta ugu baahan yahay, dadku udgoonka ugu baahan yihiin, ayuu jacaylkuna ugu baahan yahay xanaano iyo xaq dhowr iyo ilaalin. Marka intiini nasiibka u yeelatay ama nasiibka u yeelan doonta waxaan kula talinayaa idinkuna inaa koolkoolisaan, ina aad wanaaga hadalka wanaagsan qofka bilow aadmiga mar walba wanaag buu sameeya. Midda ka talo haddii ay noqoto ama nin ama naagba, waa ina aad ogaataa xilliyada qofka bilow aadmiga canaan iyo hadal loo soo jeedin karo iyo xiliyada aanay macquul ahayn, ila waxba kaa ordi maayaan. Haddaynu soomaalidan ay waxaad moodaa inuu samarkeenu nagu yaryahay, waxbaa qalbiga kusoo dhacaya, markaaba waxaad qofkii ku oranaysaa maxaa halkii iyada ahayd. Waxaa laga yaabaa inay goor dambe tahay, waxaa laga yaabaa qofkii inuu shaqo ka yimi, waxaa laga yaabaa inuu qofku xataa dhibi haysatay, waxaa laga yaabaa inuu marxalada marka uu ku sugan yahay aanu awoodba u lahayn inuu ogolaado ama u qaabilo canaan iyo dhibaato. Haddii aad wax qoonsato, jawga eeg, jawi laga hadla ma yahay, qofkii qof hadda la hadli karta ma yahay, jawigu jawi inta dooda la gaadho laga bixi kara ma yahay. Haddii aanay suurtagal ahayn, qofkii waad la mooshahay, mar kale u dhigo. Haddii xitaa aad liqdo oo dulqaad samayso, doqonimo maaha, dantaadii madaxaaga midna lagama boodo. Qofka noloshood la qaybsato waa qofkiaad jeclayd, waxba dhib kugu dhici mayso. Marka waanadu ma aha dumar oo kaliya, rag iyo dumar weye, waxa weeyaan waxaad mooda inagu dadka sidaa mataqaanaa inanka asxaabtan nahay uu sheegay mar alla marka laisguursadun baa las yeesha, markaas unbuu qofku siduu doono iska yeelaya. Wax badan oonu kugu samayn jirin markii ay jeclaydeen ayuu qofku markii dambe kugu bilaabay inuu kugula dhaqmo calashaan hee waan ku yeeshay. Marka yaan la isyeelanin, ee hala is ixtiraamo, jacaylkana hala sii kobciyo. Taasina waxay ku socotaa asxaabta ku guuleysatay nasiibka u yeelatay inay qofkii ay jeclaayeen ama xataa jacayl qasab maahee dillamaano noqdeen, ayaan runtii iyadana mataqaana aan u gudbinayaa. Ciddi rabta inay mataqaana wax ka tidhaahdo arrinkaa jacaylkana aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaan jeclaysanayaa markaa inaan hees
inagu mataqaana maxaan dhawaad ku nabadgelyeynaa mise haddii dalabaad jirona xaggiina waan ogolahay, haddii kalena dookaygan ciyaarayaa.
الله هو نحرسته فنانينتي إمكا عن شدي أبو هريسي مغول حليم قلف مغول كحكتي كين سيحات شادا نقصو نحرست لما أنت بينو باهم نحي مغول وحي نو شكتي أما هي سيدة كشرتي إني وبيينتي سوء أغمان أي سوائين وإسرائيين كين سينا يدو لفتر كيدو وحي نو شكتي إني jacaylkii kasoo dhooftay muddo warka la adahay marka dadka isjecel waa kuwa marka xitaa iswaayaan sidaa isugu heesaya isu boholiyoobaya ee magaranaysa kolley markaa jacayl balkaas ayuu marayaayo waa sidan dhoofigaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkiisii jacaylkii dhabta ahaa jacaylku in laga dhaweeya sidaan sheegay haddii uu mutaqaana ilaahay qadarina hore loo socdaa waxaan soo gabagabayn doonaa barnaamijka waxaan salaamayaa dhammaan inta ku sugan halkan oo maasha allah kulligii qof qof ay soo salaamayaan waxaan jeclaan lahaa inaan qof qof u salaamo aamiin walaal aamaan ilaahay inuu badbaadiyo awlaada laakiin way adkaanaysa codka xiran inaabtay codkayga laba maqlaya miya macaawo dhan masadaldame waxaan umalaynayaa codkaygu haddaan uma xagga dambe iska xidhin inuu markii hore lay maqlaya waayo waxaan ka garanayay sida layla socdo mise xabeebteeda ka yaabteen waan soo gabagabaynayaa sida aan sheegay haddii aanay jirin dad raba inay gala soo qayb qaataan ama kasoo qayb gala hadda raba inay ama jacaylkoodii ka hadlaan ama arinkii kale ee isaguna laftarkiisu cuslaa ka hadlaan oo mataqaanaa ha Cabdulqaadir waa runta walaalo kala qoqobka runtii qayb weyn buu ka qaataa Cabdulqaadir wuxuu yiri intay soomaalidu kala qoqoban tahay ee calaashaan aanay wada inay isku dhinac ka soo jeedin alaacalka ayaa dhibkaasa lagu jiraya runtii waxaad moodaa waxaa kaloo yada inoo dheer Cabdulqaadir oo ina aynu had iyo jeer dhibka ina soo mara aanaynu dib u eegin oo oranin dhibkii beriga muxuu inoogu dhacay marka taasina waxaan u malaynayaa iyada laftarkeedu had iyo jeer qofka waayaha soo mara inuu wax ka faa'iido weyn wax ka barto haddii waayaha wax ka baran weydo runtii dee wax weeyaan khibrad qof khibrad la noqon maysi waaya kasto ina soo mara dhibaato kasto ina la soo dirsa waxaan u baahanahay inaan wax ka barano inaan mataqaan isweydiino inaan mar walba isdhaano sidaasaa dhacday maxaa kalifay marka taa laftarkeedu waa muhiim dadku inay isku xidhnaadaan dad wada dhashay baa nahay iyaduna laftarkeedu waa muhiim inkastoo qof kasta kelmadda uu yiraahdo anigu waxaan raadaa qofku inuu soo iska bilaabo qurux badan waayo waxba tarimayso hadaan maalin kasta raahno dadku inay isku xidhnaadaan baa fiican se aanay waxba laga qabanahayn marka waxaad moodaa inaabt codkayga miya la maqli waaye markaa sidaa weeyaan waa iska gabagabeynaya haddii la idhaahdo haddii aan wax su-aala ama codsi aanay jirin runtii inkastoo soo habsaamay oo markii hore haddana imanka wax ogey baan ku jiray intii aan kusoo talagalay ma halkaasaan kaga baxayaa dhammaantiin asxaabta ku sugan golaha kulligiin halkaasaan qof qof idin salaamayaa aad buu mahadsantiin daawashada iyo mataqaana tixgelinta wadnayaasha jacaylka ay soo dareysaan salaanta ay wada salaamaysaan ubaxyada inta waan idinka mahad celinayaa kulligiina qof qof aan salaamaya waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin miyaan heestida kaga tagaa mise saasaada kaga tagaa anigaa jeclaystay inaan ugu dambeyntii haddii aan soo qabto bacdamoon waxoogay dad kala maqanayo dad israadinayayo ay heesahay ugu badnaayeen caawa balqaar isla jooga ma raadina
ilaa dadku inay iswaayaan un maaha. Arma inuu helnaa laba wada joog oo jacaylkii laba lisaya, yaa bal iyada laftarkeedu way qurux badnaan lahayd bal aan eego halka. Anigu kolle waxaan jecelahay magoolo, waxaan ka baqay inaan magool dambeyd kusoo celiyo tiraahdaan magool, waanu ka daalnay magool noo bedel. Laakiin magool aniga waxa weeyaan waa fanaanadayda koowaad ee sidaa ula socda.
heestaas baan kaga tegay, iyo jacaylka oo la ilaaliyo, iyo jacaylka oo waara, iyo inta isjecel oo mataqaana Ilaahay isu barakeeyo, inta isdoonaysa isjecel ay isu qorayna Ilaahay.